halkan waa CSTV magacaygu waa Cumar Yuusuf Maxamed qodobada wararka waxaa kamid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira amaanka iyo nadaafadda maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee dalka ayaa gaaray degmada Hobyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Buulay ayaa ugu baaqay reer Buulay inay ka qayb qaataan dhismaha waddo muhiim u ah isu socodka dadka labada dhinac wasiirka xagaanka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in shirki Djibouti aan la isku soo hadal qaadin arrimaha gooni isutaaga iyo midnimada Soomaalida Waqooyi iyo Koonfureed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlay shirki Djibouti qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan u diyaar garowga warkii oo dhan maamulka gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka wada hadlay amaanka gobolka sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Xudeyfi gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kuwa degmooyinka iyo taliska ciidanka gobolka Banaadir ayaa xarunta gobolka ugu shiray arrimo la xiriira amaanka iyo nadaafadda waxaana gudoomiyaha sidoo kale u dhageystay warbixin la xiriira amaanka iyo nadaafadda markii uu shirka soo gabagabowey waxaa faahfaahin ka bixiyay afyeenka maamulka gobolka Banaadir shirka todobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir waxaa todobaadkan loogu hadlay arrimaha ay ka mid yihiin ee dardargelinta amniga iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir booliskiisa iyo dhammaan taliyaasha saldhigyada runtii waxaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka ugu mahadceliyay shaqadii ballaarneed oo ay soo qabteen bishii Ramadaan ayna soo dhaafnay iyadoo aynu ognahay in ay dardargelin xooggan ku sameeyeen amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale shirkan waxaa loogu hadlay sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafadda iyadoo aanu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyay ay dadka shacabka ay qashinka dhigaayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho taasoo sababtay amni darro la xiriirta in bambaanooyin halkaas ay ka qarxaan maamulka gobolka Banaadir uu dhawaan soo saari doono awaamir ku saleysan sidii loo ganaaxi lahaa dadka iyagu dhigaya bacaha qashinka wadooyinka nadaafadana runtii la dardargelin doono iyadoona sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha shirkan loogu hadlay maadaama muddooyinkii u dambeeyay lala daala dhacayay coronaviruska ilaa haddana aan ku xamdineyno inuu hoos u dhac ku yimid cudurka coronavirus dakhligana uu muhiim u yahay dowladda hoose xamar taasoo qayb ka qaadanaysa sidii kaabayaasha dhaqaalaha dib u dhis loogu sameyn lahaa hadii noqon lahayd wadooyinka iyo goobaha kale ee danta guud shirkan ayaa ah mid todobaadkiiba mar dhaca waxaana looga arrinsadaa xaaladaha ammaanka ee gobolka iyo arrimaha kale ee ka jira todobaadkaas isla gobolka si looga arrinsado wax ka qabashadeeda Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xudeyfa raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug kaasi uu ka soconayo shir looga hadlayo arrimaha degmada sida warkan uu ku eegayo Cabdixakiin Xalane wafdi ka kooban xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee xukuumadda dalka iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa gaaray deegaan xeebeedka Hobyo oo marti gelinaysa shirar looga tashanayo horumarka deegaanka gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawd ayaa ka waramaya ujeedada safarkooda iyo xubnaha ay ku wada socdaan sharaf weyn noo ah inaannu soo ajiibnay casuumaaddii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo baarlamaanka labadiisa aqal oday dhaqameedyo mas-uuliyiin kale gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka wasiirro hore akhyaartii reer Galmudug oo dhan soo casuumay hadde waxa weeye wada tashi iyo in isbeddelka maamul ku yimid dowlad goboleedka Galmudug iyo yididiilada cusub ee jirta inaanu dhiirigelinaan runtii u nimid barnaamijyada kale ee aanu u nimid waxa weeye waxaanu ka sugeynaa madaxweynaha Hobyo ayaa lagu wadaa in dhawaan loo sameeyo gola deegaan waxaana shirar ka socda qayb ka ah dhismaha gola deegaan ee degmada Hobyo dhinaca kalena dadka deegaanka ayaa ku wareejiyay maamulka Galmudug geel martisoor ujeedkiisu yahay oo loogu talagalay in lagu sooro martida ku sugan Hobyo
sida ay sheegayaan qaar ka mid ah odayaasha geela bixiyey. degmada Hobyo ee magac ahaan beesha Raaxajiye oo ah si gaar ah beesha Raaxajiye oo aan leeyahay waxay ku mahadsan yihiin sida ay garab istaageen oo qayb qaateen ay dhinacan u taageen saacad shalay iyo maan horena u taageen maanta ay u taageen waxaan u mahadcelinaynaa dadka qaraabada ah oo maanta martiqaadka meeshaan wasiirka bay'ada galmudug Siciid Siyaad ayaa uga mahadceliyay odayaasha deegaanka geelkan ay ku wareejiyeen odayaashada iyo sabdoonada iyo ragga imid xinlib iyo maable waa is arki doona waa isku imaad doona geelan sharaf talada waxa ka gudoonay annaga oo ka mas'uula kana wakiilna noora soo idmaday madaxweynuhu la soo wareegno waana mahadsantihiin madaxweynaha galmudug ayaa dhawaanadaanba ku maraya qaybo ka mid ah gobolka mudug safar shaqo oo ujeedadiisu tahay wax ka ogaanshiyaha baahida bulshada si looga jawaabo waxaana xilligan safarkiisa ku helinaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya Cabdixakiin Xalane raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shirki Jabuuti looga hadlin arrimaha goonaysutaaga iyo midnimada Soomaalida Koonfureed iyo Waqooyi sida warkan uu ku eegayo Idle Maxamuud wasiirku xugeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Hussein Cabdi Cilmi oo kamid ahaa gudigii farsamada ee matalayay dawladda Soomaaliya ee shirki wadahadalka madaxda Soomaalida Koonfureed iyo kuwa Waqooyi ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa sheegay xilli uu la hadlay warbaahinta qaranka ee shirkaasi ujeedadiisu aanu ahayn in loogu hadlo midnimada iyo gooni suutaaga labada dhinac ay kala doonayeen balse loogu hadlay dhaqaajinta heshiisyo kale oo is-afgarad meesha laba aragti ah taalo oo wadahadalada asal u ah midnimo Soomaaliya midnimadeedii Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray oo midnimadeedii aragti ah oo annaga aan wadanay iyo aragtida kale oo walaalaheen reer Soomaaliland ay qabaan oo inay gooni u goosadka ah labadaas aragti ah taalay laakiin aragtiyadaas lagama doodin inuu wuxuu ahaa shirka shir ee furmayo oo looga hadlayo arin masiiri ah looga hadlayo masiirigaas waxaa jiray wada hadallo horey loo soo galay oo meel jooga jiray kuwaas in la dhaqaajiyo kadibna loo gudbo arrimaha siyaasada oo waaweyn oo masiiriga loo gudbo wuxuu ahaa shirkaas shir gogol xaar u ah in wadahadalada furmaan arrimaha masiiriga ahna ee madaxda sare oo labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland madaxdeeda arrimaha masiiriga ah mar kale ayaa loo balansan yahay in dib la isugu soo laabto dalkaasi Jabuuti si loo sii amboqaado heshiisyadii is-afgarad ee dhinacyadii shiray Iidle Maxamuud Nuur raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa bogaadiyay wadahadalladii lagu soo gabagabeeyay Jabuuti ee Soomaalida Koonfureed iyo Waqooyi sida warkan uu ku eegayo Muneer Muuse Birjeeti waxaan ka midnahay kuwa loo raadinayay waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu ka hadlayaa isku imaatankii Soomaalidii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Waqooyiga iyo Koonfurta oo maanta midna uu doonayo in la sii midaysanaado midna uu doonayo in gooni isku taag loo ogolaado aan wada hadalno isla ogolaadaan isu tagaan dhahaan haddana war intee nagala jira say wax u dhaceen kuwa ayaga ah waa u mahadcelinayna si gaar ahaan ugu mahadcelinayna xataa laga bilaabay nin diidii nin ogolaadaba waa la soo dhisay waa la keenay waxbay qabatay waa dawladdii cartay siba sibay dhaantay waa laga gudbay tii imbigaati cabdillaahi yuusuf alle iyo raxmo yaa ku xigtay tii cabdiqaasim bay wax qabadka ku dhaantay waxbay qabatay waxay dhacayaa intaas leeka waa la soo gudbay
تي شيخ سليم فالو قدبي أيضاً وي دقاجسو وحبي قبط تي حسن شيخ فالو قدبي أين قوبتي ويكسي دقاجسي أو وحوين بي قبط تنمان تجلتنا انتي أيضا هيد إسي كسي في عن أي كوة جهنتها أسي دقاجيني سهدي إلى هاي راهدو أو أن كتا غيرينا تن هدى جوكتا هدى تكتا أما أي جوكت إيتي تما دو كلبا أيضنا أنت تاني إنك في عم بي يقبل دون تهدي إلى هيرا وحول بمحا كحن مرك وحول بمحا كحن دولة الآن تا كحن حماتو مر هدي دولة لما إيكال الدنبين وحن أي جيران وحبال لقبانايا هذا الكن أيو تليها كجيدي مناسبة أوكلها اللي قار كميدا إذن كأسلوب تصوماليات منير موسى بجيت منير كسكي راديا اي تلفزيون كاسيتي مقال هذا مقدشو فتهذه وبيقى شبه اللي ايا سامين ان وناك سنين وحاو كويا شيقي وكمي ده دق مدى بولو بورتي وحاو جري ودوين مهيم واه اسو سعادك ددك يو قاديدك سيدا وركان وكويا قيو محمود داعد سند والبمركي روبكي مادو اما وبيقى فتهاد اوكيانو وحاك لقو حافظها وامد كمدا اودياشا دغمدا بولو برده ايه غوبل كهيران اساغ ايو قار كلو كترسن اودياشا دغمدا بولاي ايا نوغو باقي مامولكا دغمدا ايو غودهان با شعبكا دسمها ودخريرسا لبدا غدي اي مغالدا او دوان اي فتهاد دي وبيغ شبيل اي جيرين وحان تاغن نهي حدين نهي اودياشا دغنكا امامولكا دغمدا بولو برده او غودوميه هركعايو ميل علويس كا جورو او واخ بدن او كجيري او دغمدا بولو برده كميد اي علويس كاسو اي سند والبا مركي روبكي مادو اما وبيق فتهاد او كينو وحاك لقو حافظها يو مقالده سيديد انو اكلا قوضا بارين مقالده واجرتا او روحسين واجرتا نين باهي تيري كراه او شخصي هم مبادنا وحي او باهان تاين لايسكا كاشادو وانفتا دا كاغاد نفتا دا وقات وودادي هالبولها هيدا اسكو حيري سي بولشادة بولو بردوها باري يقو رحسين markaan aragnay rag naga horeey inay wax ka qabteen na ay la gaabsay muxuu ahaay dantu waxa uu istaagay hadda wadayaashii dhanka iyo maamulkii oo iskaashane degmadu markaa inay isxil qaanto oo danaheeda fiiriso oo halbawlaha laga maarmaanka ay wax ka qabato degmada looga baahan yahay ma aha wax nin leeyahay ma aha wax laba leedahay waa dan ummadeedo loo dhan yahay magaalada waa jirtaa meelo sidaas oo kale ta godad ah oo aad u liita laakiin waa kala miisaan badan maamulka iyo shacabka degmada Buulay ayaa wada qorsheyaal soo kabasho oo muuqda oo la xiriira saameynta aan wanaagsanayn ee wafatahaad wabiga Shabeel uu ku sameeyay degmada Xamuud Daacad Radio TV City magaalada Muqdisho mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa saameyn dhaqaale oo aan wanaagsanayn ku yeeshay cudurka COVID-19 sida warkan uu ku eegayo maxamed dad noo imaada malmeeshan waxaan jirtay waa meel dad ka dhan isugu imaado suldaamada odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada oo dhan meesha imaado shaah kacab ay ahaan jirtay in ka badan 10 sano ayuu ku yimid dalka Koonfur Afrika gaar ahaan magaalada Johannesburg shaaha qaxwada sambuuska buskudka iyo xalwada ay Soomaalidu caan ku tahay balse hadda xaruntiisa waxa uu bedelay qof lagu iibiyo kafuur xirka waxaana ganacsigiisa qabad ku noqday cudurka la kari waayay ee COVID-19 dadka waxay u yareen Ibrahim Qaxwe waxaanu magacaasi ku qaatay iibinta qaxwo aad u macaan oo dadku ay ku barteen waxaanu ka sheekeynay Ibrahim sida ay wax u bedeleen dad noo imaada malmeeshan waxaan jirtay waa meel dad ka dhan isugu imaado suldaamada odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada oo dhan meesha imaado shaah kacab ay ahaan jirtay haddana waa arkaysaa kuraasti banaanka lagu soo xareeyay masaajidkana dadka kusoo dukudana way ku soo hirin jireen meeshan meel caan ah oo meesha laga yaqaan hadda maanta waxay isu bedeleen inaan gadno maadaama ay dadka jeclaan magaceeda inaan gadno oon alaabtaas iyo koofidaan iyo maaska afka lagu xirto inaan gadno isu bedesha meesha waa arkaysaan alaabtana meesha dagadna shaah iyo wixii nagala gadan jiray xalwad iyo sambuusi iyo alaabta cunnada Soomaalida laga heli jiray sa arkaysi daa dhaqanka oo meeshan meesha oo aad caan u ahay marka haddana waan ku wararsan meesha waxay noqotay meel ibira dawladdu waxay ogashay in tagay laga dhigo tagayna dadkii meeshan ma iimaanad ka inay fadhiistaan wada sheekaystaan tacwayaan ay dadku barteen
مرك دباتوين كاس أيا نقص وكردي حدنا الحمد لله رب العالمين وحن كرجعنا إنه إلهي عذر كان نقا قاضو شغلنا السيئة هاد إلهي إنه نقد كان رجعنا لنا إبراهيم يسومالي بدن وكنا والمجال ده جوهانس بيجدل ككوفر أفريقيا يوحى سو وجهد قال حمي ما دام سوق وحرمي كوفي نيتين كا وحن صدوا كلا وجهيان أقبضك لو رحيرا برع الدجان كا محمد عبد البريسي إس تي في مقدشو وركيات كده بني سي إن سي إس تي في مقدشو وينجا أنت أنا جو عمر يا دلنا سعد سيني نبتقليه